ninkani wuxuu ka helay beer dhexdeed ilmo yar oo kursiga ilmaha lagu riixo saaran. Sannado kadib wixii soo baxay si fiican u dhegayso. Waxa weeye ninka kani wiil dhallinyara oo u dhashay dalka Ruushka. Waa wiil faqiira, daruuftiisuna tahay mid aad u culaysa. Faqri aad u fog ayuu la daalaa dhacaya waqti waqtiyada ka mid ah, asagoo gurigiisa u socda waddadana lugaynaya. Waqtiguna u yahay waqti aad u qabow. Wuxuu maqlay ilmo yar oo hintiis. Intuu yaabay ayuu dhinacyada fiiriyey si uu ogaado codkan ilmaha yariiska qaylinaya meeshuu ka soo baxayo. Geesaha markuu fiiriyey ayuu wax arki waayey, hase ahaatee xoogaa ayuu fakaray. Waqtiguna waa goor habeen ah, weliba saacad damba ah. Qabowguna si weyn buu u garaacayaa. Wuxuu damcay inuu dhaqaaqo fakirkiisii kadib markuu wax dambe arki waayey, si gurigiisa yar oo uga galo qabowgaani daran. Hase ahaatee naxariista iyo niyad wanaagga ayaa ka qaalib noqday. Wuxuuna go'aansaday inuu baaro ilmaha yar meeshuu ka qaylinayo si uga gungaaro uu dhaqaaqay. La yaabku wuxuu noqday marka uu gurigiisa beer yaroo ka soo horjeeda uu ninka lalaha uu ka helay ilmo yariisa oo kursiga ilmaha dul saaran. Ilmahani waa gabadh, laba bilood ma dhaafin. Waxay ku duuduuban tahay dhar yar oo sidaasi aan u weynayn oo wasakh badan. Mid ka mid a dadwakayaasha ayaa ku soo tuuray meesha tan ee qabowga badan. U soo qaaday wiilka kan gabadhan yarta ee labada bilood aan dhaafin gurigiisa ayuu keenay si dhaxanta uga badbaadiyo. Laakiin muxuu siinayaa, asagaaba faqri weyn hayaae. Daruuftu asagay ka daba tebide, ma gabadhan yarbu wax u qaban karaa. Laakiin inta tabartiisa waa isku dayay. Wuu qaaday isla markiiba wuxuu geeyey isbitaalka. Si fiican baana caafimaadkeeda loo baaray, waxaana lala xiriiray meesha caruurta yari lagu xanaaneeyo. Halkaas ayaana la dhigay ugu dambayn gabadhi yarayd. Mar walba wiilka kani wuu soo booqanayaa gabadhan yar. Wuxuu ku soo booqanayaa meesha caruurta lagu xanaaneeyo. Kubadnaashaha uu ku batay indhaheeda waxayba moodayba aabbaheedii xaqiiqada ahaa. Wayba jeclaatay oo waalid ayay ka dhigatay. Mar walba waa ooyeysaa markuu sagootinayo booqashadiisa kadib oohin uu ka xun yahay oo ka murugaysan yahay. Markii dambe wuxuu u sheegay gabadhii oo markaasi hadal baratay inuusan mar dambe soo booqanayn oo uusan halkan imaanayn sababtoo ah murugu kala tagaa. Laakiin buu yidhi, xagga taleefanka ayaan kaa soo wacayaa anoo soo wacaya dadka meesha ka mas-uulka, markaasay taleefanka igu kaa dhiibayaan. Gabadhu halkaanay ku kortay sannaday gaartay, marmar fariimaha message ayuu ugu soo diraa, iyagoo mararka qaarkood ay u akhrinayaan wixii ka daahsooma dadka ka mas-uulka goobta ay ku jirto. Muddo ayay halkaasi ku jirtay, xaaladduna sidaa ahayd. Mar walba gabadhan yar waxay dhulka ku xariiqaysaa xaaladdeeda waxyaale ka turjumaya, iyadoo mar walba ku riyoonaysa in uu halka kan ka kaxeeya aabbaheed si ay ula noolaato. Sannado dheer baa soo maray. Booqashadii ugu dambaysay u yimaada shan sana ka soo wareegtay, sannado intaa kasii dheerna meeshay ku sii jirtay. Maalinkii dambe arrin kadiisaa dhacday. Waxaa gabadhii loo sheego kortay oo caqli yeelatay qof soo booqanaya inuu jiro. Way qosashay iyadoo yaaban. Markayba aragtayba qofkii soo booqanayay aad bay u faraxday. Hase ahaatee waxay ku canaanatay sannadihii badnaa ee uu ka maqnaa. Waana ninkii soo qaaday, wuxuuna ku yidhi, war farxad leh ayaan kuu wadaa, ma ii saamaxaysaa mase ii fasaxaysaa, ayuu ku yidhi, inaad noqotid qoyskayga yar ama ilmahayga. Iyadoo faraxsan bay dhoolla caddaysay gabadhii, wuxuuna u sheegay inuu soo saxiixay inuu ka dhigto gabadh uu aabba u yahay. Wuxuuna ku yidhi, hadda waxaan ahay qof shaqo haysta, guri baana soo diyaariyo gatay adiga dartaa. Sannadahaasaan ku maqnaa shaqo ayaana raadiyey adi daraadda, shaqadiina hadda waan helay, mushaar fiicanna waan qaataa, hoyna waa inoo sameeyey, aabba ina keen, sidaa darteed waa iga aqbaleen dadka xanaanadaada ka mas-uulka ahaa inaan aabba kaa dhigto ee ina keen, ayuu yidhi. Hadda wuxuu u yimid inuu ka kaxeeyo meesha tan ee caruurta ama agoonta lagu xanaaneeyo. Wayna raacdee waa lagu daray aabbaheeda cusub, ayayna la noolaatay farxad weyn ayagoo haysta ilaa ay weynaatay oo ay guursatayba. Waxayna go'aansatay markii dambe dhacdadeedan iyo waxay la kulantay inay bulshada la wadaagto oo internetka ayay ku faafisay, iyadoo isdhahaysa leelaha waa qayb ka mid ah u abaalcelin aad u abaalcelinaysid aabbahan wanaagsan ee cidlada qabowga kaa soo qaaday. Qisadani si weyn bay u faaftay, gaar ahaan gudaha Ruushka iyo caalamkaba. Sidaas darteed ayaynu idinkula wadaagnay, sababtoo ah waxaynu jecelnahay inaynu idinla wadaagno wax walbo cusub, quruxsan oo haddana faa'iido leh. Waa qiso la dhihi karo, waxay tilmaamaysaa oofin iyo insaaniyad meeshii ugu dambaysay, qof walbo damiir lana waa soo jiidanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.